waxa intaas oo dhalinyaro isu keenay hammiga ah maxaa dalkiinii iyo dadkiinii tabaaleysna u qaban kartaan. Runtii waxa aanu soo qabannay hawlo 1-2-3 maantaan halkan laga odhan karin. Dhar waxaanu sidnaa horta laba nooc bay isugu jiraan si guud. Wax waa dhar ama waa hu ama waa hoy waxay doonaanba ha ahaadaan, waxna waa gabaado waxay noqonayaan jingado iyo looxaan iyo masaabiir. Labadaasay isugu jiraan si guud. Marka wax way bundadaysan yihiin oo way isku bacaysan yihiin, oo dhar, raashin, bustayaal, gogol, bicihii roobka, intaaba way isugu jiraan. Inaanu hawshii mudane guddoomiye iyo doctor Axmed Buuxane oo ah moogtahay xubnihii ugu firfircoonaa ee hawshan ka qayb qaadanayay iyo mas-uulkii ugu sareeyay gobolka Hawdalna uu guddoomiyuhu yahay, inaanu hawshii idinku wareejinno ood halkan maanta nagagala wareegtaan. Intani ma ahayn deeqdii dowladeed, ma ahayn deeq dalkii oo dhana, waa dhalinyaro ka mid a Hargeysa oo intay kulmeen ka fikiray innagu imtixaankaasi maxaynu kaga jawaabnaa, oo aynu dadkeennii gaadhsiinnaa inaynu nahay dad wada dhashay oo isku damqanaya oo wixii dhibaato gaadhay. Waxaan ku suganahay maanta magaalada Boorama oo ay nala joogaan guddoomiyaha gobolka, xogeeyaha gobolka iyo guddiga taakulaynta dadkii duufaantu ay ku dhufatay. Sagar horena uu ahaa guddiga gurmadka abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salil. Waxaa halkan aan ku guddoonsiinaynaa deeq isugu jirta hu iyo qalab hoy ah laga galo raashin iyo dharba oo ay ugu talagaleen dhalinyarta gurmadka duufaanta gobollada Soomaaliland ama Galbeedka ee reer Hargeysa oo maanta halkan nala jooga, annaguna aanu ku wehelinaynay safarkoodan maanta aanu ku nimi magaalada Boorama. Runtii marka hore waxaan u mahadcelinayaa guddiga gobolka iyo bare saaxiibka iyo xogeyaha oo ilaa maanta saakan la sugayay oo halkan taagan xilligaa. Sidoo kale waxaan mahad iyo bogaadinba halkan uga jeedinayaa shacabka reer Hargeysa gurmad ka fidiyey, gaar ahaan dhalinyarta sida gaarka isugu xilqaantay ee habeen iyo maalinba u soo jeeday, ururinayay, qaylinayay, u qabtay fundraisingka magaalada Hargeysa ugu qabtay. Gurmadkanna wuxuu ka yimi dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyadoo dhalinyarta gurmadkan isu xilqaamay uu soo marayay oo ku soo dhacay. Maanta halkan labadan gaari ayaynu guddiga ku wareejin doonaa haddii alla idmo, oo ka kooban jiingado iyo qoryo, dhar, boco, maacuun iyo cawo, intaa isugu jira ayaan ku wareejinaynaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa xukuumadda aan ka tirsanahay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee dowladaha Imaaraadka iyo Jabuuti, iyo dadweynaha reer Soomaaliland sida ballaadhan ee ay gurmadka uga qayb qaateen, ee ay u soo gurmadeen. Waana mid aynu caado u lahayn haddaynu reer Soomaaliland nahay maalinba gobolka dhibaato ku timaado inaynu u gurmino annagoo Sudan, Bari iyo Galbeed horey u dhacday. Mar iyo laba may ahayn, saddexna may ahayn. Taa unbay tanna ka turjumaysaa. Mar walba waxaan u mahadcelinayaa dhalinyartan oo horeyna gurmado noocaana uga fidiyay gobollada Soomaaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku wareejin doonaa sidoo kale halkan waxaan ku talagalay, maadaama aan la taliyihii madaxweynaha arrimaha bulshada ahay, bulshadana wax muuqda dhalinyartani ay maanta u qabatay dhibaatadu soo gaadhay duufaantii Sagar, shahaado sharaf dhiirigelina oo aan ku dhiirigelinayno waxay qabteen. Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu ajar iyo xasanaad siiyo, innagana mahadnaq bay inaga mudan yihiin. Shahaadadana sidaa daraaddeed baan ugu talagalay dhalinyarta inaan ku wareejiyo. Alaabta tayadeedii lagu soo sheegay gudaha howlkoodsa ku soo dhamaysanay hadalkii munaasabadda ku habboonaa intaa hore unbuu ku koobnaa oo aynu ku soo dhamaysanay. Mar labaad waan uga mahadnaqaynaa dhalinyarada iyo hoggaankooda, imika wafsiga halka ku maraya iyo kuwa maqan ee hawsha ka soo qayb qaatay. Waan uga mahadnaqaynaa, waan uga dacaynay alaabta labada gaari saaran ee ka kooban jiingada iyo qoriga masaabiirta, dharka buddaadka ee fara badan, iyo in raashina oo yaro saaran. Wixii labada gaari saaran oo aanu detailskooda lagu soo sheegay hore loo soo sheegay, waanu guddoonay barasaab ahaanna waan guddoomay aniguna. Arrintaa aanu siiyey markii horeba hawsha noo qaabilsan guddida taakulaynta waa ku wareejinayaa, iyagana hawl badan baa runtii uga hadhay inay alaabtan qaybiyaan, meelihii gaadhsiiyaan, in qoriga sii jeexaan. Hawl badan buu talaalaha ka samareeyo. Sidaasaan idinku guddoomay, idinkana idinku soo wareejiyey. Guddoomiye, waad mahadsan tahay.
haddii maantana soo gaadhay kaalmada ay soo ururiyeen walaalaha dhalinyarada ah ee reer Hargeysa oo ay hoggaanka u hayeen walaalkay lateriyaha madaxweynaha cabdiwaaxid cabdulqaadir iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha sharmaaka geelle iyo ragga dhalinyarada guddiga ah ee meeqaamka leh ee noo yimiday. Horta abaalkiina ma gudi karno, laa shukra cala waajibna ayuna oran kari mayno oo xaqaad gudatee waa dadkiinuba waxsiisan oo kiina ka qaado kiina siyanbay idinma oran karno. Runtii waxaan idinku ducaynaynaa uun ilaahay subxaanahu watacaala in uu abaalkiina maalinta aakhiriya maalinta adduunyaba idin siiyo. waxaad kaloo ogaataan sir baad hesheen, noo sirtaasii deynina. Sirtaasi waxay tahay haddaad noloshaada waqti tadawaca ku darto oo aad naftaada ku darto inaad bulshada iyo dadkaaga wax tarto, ogow xataa waxay ku daraan culimmada qaarkood cimri dheerarka iyo nolosha wanaagsan baa lagu helaa ayaa lagu helaa. Idinkoo da'yar haddaad xikmadda hesheen ha joojinina. Ilaahay idin waxaan ka rajaynaya inaad ku sii dheeraataan, ku sii tababarataan. Taariikh adduunkuna waa idin xusi doontaa biidnillaahi alkariim. Annaga waxaana saaran markaa hantida xoogga badan leh, qaybta dhismaha leh, qoriga, looxa, jiingadda, maxaa la yidhaahdaa, leh iyo qaybta kale, huga iyo hooyga iyo dharka iyo lamidka ah ee la socota inaanu qaybinno. Ilaahay idinkii sidii anagu aan u qaybin jirnay cadaaladaheedna waan wadaynaa. Waxaad noogu soo ducaysaan ilaahay idinkii anaguna inaan si cadaalad leh oo umadda ilaahay qalbigooda ku dejiyo aan ugu qaybinno. Markay wax noo yimaadaan xaaladaanu qiimaynaa, miisaankan saarnaa, shax baan samaynaa, deedna sida loo kala daran yahay baanu eegnaa, haddana markaasaan ku dhaqaajinnaa. Degmada ugu dhoweyta ugu fog meesha doona ha gaadhee ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inaan gaarsiino annagoo isku qabi doona kharashkayga iyo socodkayga. Waxaan kaloo codsanayaa dhalinyarada qaarkeed marka aan diyaarino, waayo looxu nooga baahan yahay jeexjeexid buu nooga baahan yahay, bundaadka qaarkoodna furfur iyo isku xidh isaanu qoys qoys uga dhignay nooga baahan tahay. Markaanu waxaa iskeer habayno, waxaan codsanaynaa inaad qaarkiina raacdaan, aad nala socotaan, soo aragtaan xaqaaiqa jira weeye, aad soo aragtaan baad ka rajeynaya ilaahay idinkii. Intaasaan kusoo dhaweyna, waan rajeynaynaa inaanu ilaahay gacanta annagana gacan aamin ilaahay naga dhigo. Idinkana waxay aadna siiseen waad ka gudbanay walaalayaal, walaalihiin baan u geynaynaa ilaahay idinkii. Waftigan dhalinyar ma odhan karee qiimaha leh mudakarka ah ay hogaaminayaan la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, iyo dhalinyarta kale ee la socotaba, guddoomiyaha gobolka, xogeeyaha gobolka, iyo guddidan iyo dhammaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaanuun wax kale may hadhin, laakiin ilaahay uma mahadnaqo, ninkaan bini'aadamka u mahadnaqini. Waxaan uun keliya jecelahay inaan u mahadnaqo dhallinyartani iyagu iskood isku xilqaamay, oo aan odhan karo muuqay ka dhallinyaro yihiin, laakiin xagga maskaxiyan waa dad qubura. Aan odhan karo run ahaantii, waxaan odhan karaa waa dad xagga qalbiga iyo fikirka ayay ka yihiin dad qubura, muuqa uunbay ka yihiin dhallinyaro. Allah idin barakeeyo. Waxaan ilaahay intii ka sokayso u mahadnaqaynaa dadkii aad ka soo ururiseen waxaa la baxay, oo halkii ay ka soo saareen aan leenahay wax ka khayr badan ilaahay u geliyey. waxa kaloon u mahadnaqaynaa intii nii juhdiga geliyey ee ka soo ururiyey, isku xilqaamay ilaa maalintii dhibta ay dhacday, sidaa u daba joogay, ee maanta halkan noogu keenayna, aad iyo aad baad ilaahay intii ka sokayso u mahadsantihiin. waxaana weeye arrintani waa arrin mucjisa, waa arrin loo baahnaa, waa arrin dabyaalad ayna ku jirin, gobolaysi ku jirin, ayna waxba ku jirin, laakiin isdhexgal iyo wanaag iyo aakhirana tii wax lagu helayey ah, ifkana tii ay dadku ka faa'iidaysanayeena. Saas baan odhan karnaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. waanu la wareegaynaa annaguna xoolahaad noo keenteen oo dharka, maacuunka, kabaha iyo looxaanta iyo jiingadda iyo wixii alaabtii aad sheegteen halkaa buugga noogu qoran. insha allahu annaguna waanu gaarsiin doonaa dhulka looga baahan yahay, annagoo eegayna sida biyoritiga loo kala leeyahay ee dadku u kala liito ama baahida qalabka la sidaayay loogu kala baahan yahay. annagoo eegayna waanu geyn doonaa meelihii loogu talagalay, waanu ballan qaadaynaa inaan gaarsiino. noona ooli mayso halkan annaga, noo ooli mayso. waxa keliya ay noo ooli doontaa inta hawl ku hadhay intaa ka gudanayn oo keliya, ama looxaan ha la jeexjeexo, ama siduu iskugu qaybsamayo waxaan ha la iskugu qaybqaybiyo, intaa uunbay noo ooli doontaa. laakiin maalintaan intaa dhammaystirno, insha allah waanad maqli doontaan, oo miidiyahana waad ka daawan doontaan. waxaan geyn doonaa meelihii looga baahnaa.
إن شاء الله ويان جين دونا إن آدي آد بعد ما هتسنتين بقول جرب ما هتسنتين وحنا الله هيكون كله أنا هكون ضيدان تلني يروح هذا قبل الله كله يكو دبى ده ينجا جوجا يكو دلك جوجي بقى هاي ده كون ضيدان بعند ولا أنا هاي إن وانا أري لوب به يا مالين تدبى دعه كديدن يا إدي كله جوج تيبا مالين تيباري لقى سو جوري على كان ولا يسق قبل كان سارة رونا هانتي وح وحوي قبل كوا حدا لما هادين أنا قارن ماين أنا قوم بروح قبلني لكن لما هادين قبل كوا حبا رونا هانتي أبى أكاسنا كيد دتك بلادن كل